natiijada waxaan ka sugeynaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeele dr abdi xakiin xaaji luqmaan tirada ugu badan ayaana ugu gudbidoonta wareegga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeele xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan deganaashada xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu daayo fowdada ciidamada xildhibaan walba oo ku dhaqaaqa falka dhan ah doorashada iyo deganaashaheeda waa inay ka saaraan hoolka gudaha xildhibaan dib u laabo xildhibaane isdeji xildhibaane waa qaldan tahay fariiso xildhibaane fowdada jooji fariiso xildhibaan fadlan fariiso xildhibaanka hoolka laga bixiyo haddii su'aalo ciidamada amniga ha qabsadaan shaqadooda ciidamada amniga ha qabsadaan shaqadooda tv-yada hala damiyo fadlan tv-yada hala damiyo ciidamada ammaanka shaqadooda ha qabsadaano fadlan ciidamada ammaanka bannaanka ha u bixiyaano xildhibaanada fowdada samaynaayo ha ka saaraan hoolka ciidamada ammaanka ha ka saaraan xildhibaanada samaynaayo fowdada ilhaano ma yeelayno ma yeelayno ilhaano inala ilhaanayso ma yeelayno dowlad goboleedka hirshabeele yaa la duminin waa la duminin